madaxda iyo mas-uuliyiinta aan wada soconnay heer federaal iyo heer dowladda galmudug, maamulka gobolka mudug, maamulka magaalada xardhagaxley, shacab weynaha reer xardhagaxley qaybahooda kala duwan, dhammaan inta kasoo qayb gashay munaasabadan waa idin salaamnay. Waxaan leenahay maalin wanaagsan walaalayaal. Shacab weynaha magaalada xardhagaxley, waxaan uga mahad celinaynaa sida diiran walaalnimada leh ay runtii ku jirto, aada iyo aada isu soo baxa leh. Waan uga mahad celinaynaa nusu dhaweyseen. Runtii aada bay noo farxad gelinaysaa sida aad dowladnimada diyaar ugu tihiin, ugu diyaarsan tihiin, noogu soo dhaweyseen, u garab taagan tihiin. In badan baan idiin mahad celinaynaa. Intaas kadib, magaalada xardhagaxley waxaan ku dhimid safarkii iyo socodkii aan meelo badan oo galmudug ka mid a ku soo marnay, oo ahaa safarkii nabadda iyo xoogaalo noqoshada xaaladaha ay ku sugan yihiin deegaanada galmudug. Waxay si gaara xardhagaxley nagu farxad gelisay inay tahay goobtii ama xaruntii dhulbeereedka ama beeraha galmudug. Waa dad runtii reer galmudug u horeeya, wax soo saar leh, sameeyey horumarkii iyo dadaalkii loo baahnaa. Si gaarana waa ugu tixgelin doonaa oo ka duwan runtii si ay reer galmudug u daysadaan, sida ay u fakareen inay dhul beereed sameeyaan, wax soo saar sameeyaan, magaalooyinka kala gedisan looga qaado khudaartii iyo wax soo saarkii. Intaas kadib waxaan leenahay waaba ku dadaasheen dhirtu aad ay u fiican tahay, waana u badan tahay, iska ilaaliya in dhuxul laga jaro deegaanka xardhagaxley. Guud ahaan galmudug waa ka mamnuucnay, laakiin reer xardhagaxley waa dad wax qabsaday, tashaday, ay ka muuqato horumar. Marka sidaa darteed waa isku filantiine in dhuxul laga jaro ha aqbalilina. Meelaha baahiyaha la sheegay oo magaalada laga sheegay, runtii waxbaan ka qabanaynaa, mid mid baanan haddii ilaa yidhaahdo midba hay-adda ku habboon baan ku wareejinaynaa. Ha ugu horeeya biyaha oo de nolol biyaha ka horreyn kartaa aanay jirin. Haddii ilaa yidhaahdo waxa ugu soo horeeya waa ceel biyood waa laga hirgelinayaa xardhagaxley. Meelaha aad wax ka qabsateen waxna idinka dhiman yihiin, inta idinka dhiman baa laydinkugu daraya insha allahu tacaala. Maamulka iyo odayaashaan is wareysanaynaa, hay-adihii iyo wasaaradihii dowladda galmudugna waa ku wareejinaynaa, waana laga howlgelayaa baahiyaha say u kala horeeyaan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, reer xardhagaxley waxaan ka rabnaa maanta galmudug waa la socotaan, horay u socotaa, waa tashatay, waa horumarkeedii iyo hay-adaheedii waa ku tala jirtaa, waana waxnaba u qabsoomeen. Reer xardhagaxley waxay si gaar ah ugu dhow yihiin, xiriir ula leeyihiin magaalada Hobyo oo galmudug u ah magaalo halbowle ah. Sidaa darteed qaybtiina ka qaata amnigeeda, guud ahaan amniga, horumarka, meelaha ka faa'iidaysanaya oo u dhow, oo sida gaarka ay Hobyo u taabanaysaa ka mid tihiin.
gudahaan reer galmudug waxaan noo balanaa inaan gacmaha isqabsanno insha allahu tacaala isku tashanno guushana wada xaqiijino. si gaar ahaan idiin xasuusanaynaa runtii reer xeer dhagaxley diyaar garowga quruxda badan soo dhoweynta dowlad jacaylka kalsoonida ka muuqata sidaa wax badan u qabateen. si gaar ahaan idiin xasuusanaynaa reer galmudug waxaa ka tihiin meelaha ugu horumarsan dhul beereedkii guddoomiyaha magaaladu ballan qaaday oo galmudug ballan qaadana mahad badan baan ka celinaynaa waana guddoonay. halkaas waxaa ka cad sida ay reer xeer dhagaxley u horumarsan yihiin, sida ay u fakarayaan.